sida aan horey u cadeynay mudane ee gudoomiye mudanayaal sida aan horey u cadeynay Puntland waxay soo dhaweeyneysaa wax kasta oo aan wax u dhimeynin madaxbanaanida dawladda Soomaaliya iyo xuduudaha dawladda Puntland waxaan cadeynaynaa in aan marno ogolaan doonin natiijo kasoo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Soomaaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn Puntland waxa kala dhaxeeya maamulka Soomaaliland khilaaf dhuleed taasoo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaajiitanta oo dhiig badan ku daato mudane gudoomiye mudanayaal ugu dambeyn waxaan idiin rajaynayaa in howlaha idin horyaal ay si guul ah idinku dhammaadaan waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada dawladda Puntland